كلنتي وعن ولاكسن داود الملك استاد فهد الدنيا قصعتان وصل هو هذا برنامج كعدلال برنامج كعدلال وبرنامج عويسد هبينك استوتش معاد كصعتان شاشة المقبهية أرق فوق إسمالي نيوز تي في قضى بدأ انتظارك برنامج كعدلال دكوين أو حكم دا أفك استوتش معاد أفك الدنيا رجعها الله صنعة كستوح كل صبيرة إريبي حنا عصب هل كأي كلمان كوه روجري أفك الصومالي جوا حكم دي هاي أفك صنعة كست إريبي حنا عصب كل صوكران هل كأي لمان قاره روجري تضبعت كان وربحين أيان دكهاينا لغة أفك الصومالي جوا لغة لغة هذلو وضم بدن أو كم دقيس كأفريكا أو أي دكتور صومالي دو لغة أفك الصومالي جوا حكم تاي لغة هلا سكويرا كشتيكا لغة هلا برجع يا برتماها أفريكا يو ولي بأمريكا بدأ قارض أفريكا دكان كصومالي دو أميت هذان تنيما كوعانا أفك الصومالي جنو حاكم دي أفك أقوم يمسني دقيس كني أفريكا تركوب لسمي سنة دي لبدي كوني تضبع دي أيا لغو شاي إن أفك الصومالي كو هادان دل لغو قياسو صد المليان وقف ولو ويشيران عرقتي تاك دوان قروس تا أفك الصومالي أيا لغوري سنة دي كونستغال بغول لبي تضبع تاكي وقت ياسو وقويهانو دولة دي دحي الصومالي أصو حشي قرتي أفك استو كميدا أفك لغا هالو دوني دا سنة كستو واحكو صوبيرا إري بحنا عصب وحانا لما إري يهرو لهان شرين هادبا afka soomaaligu waxa uu kamid yahay afafkaasi waxana sanad kasta ku soo biira erey bixina cusub halka ay lumaan kuwa hore u jiray dhalinyarada waqtigan joogta ayaa waxay soo saareen erey bixina cusub oo ay ku afkartaan hadba waxa ay u jeedaan halka ay bulshadu u taqaano ama waayeelkuba u yaqaanaan af suuqdiga dadkan waxa warbixintan ka waramaya yeeriyada ku soo kordhay afka soomaaliga quraaga caanka ah ee Cali Cabdi Cuumay bismillaahir rahmaanir rahiim waxa halkan aan doonayaa in si kooban idin ku soo gudbiyo ere bixinta cusub ereyada cusub ee af Soomaali ku soo ka dhacnaa raadhe marka waa ereyo dadku inta dhalinyarta isku afkarato laakiin dadka waayeelka ana inta badan aanay fahmin marka laga reebo dhalinyarta marka laga reebo waayeelka dhalinyarta ku xiranay raadhe marka ereyada soo socda waa ereyo dhalinyarta isticmaasho dad badan waxa u yaqaanan af Soomaali suuqdiya oo suuq inta badan laga hadlo laakiin meel kasta laga hadlaa waa ere bixin ama waa ereyo cusub oo ku soo kordhay afka way mudan tahay in ereyada aad loo darso aad loo eego wax badan laga barto wixii anshaxa iyo dhaqanka aan ka horimaynay marka aad loo eego marka ereyada hadeen guda galo ereyada dhalinyarta aad isugu afkartay way ereyadani waxaan ka xusi karnaa ereyada soo kordhay ee riyaha toosiya waa erey cusub wuxuu la macneeyay marka af Soomaaliga caadiga lagu sharaxo guriga baa laga eriyay qof guriga laga eriyay oo aan guri lahayn oo meereysanaya marka ay loo riyaha toosiya ereyga loo isticmaalaya casan ba saaran ba ku xigta eriga casan ba saaran marka leeyo qofka casan ba saaran waxa looga jeedaa deyn ba lagu leeyay waa qof deyn aasan marka waxa lagu eri soo ah dhalinyarta isku ay inta badan ugu yaraan eriga ah casan ba saaran afka dheeraaday u gaajoonaya weey rooba ku daaya u fikiraya weey meenheedu haygaga shuban khayaali iyada qardhaas u xid been u sheeg haygu seetayn ila saayir warkaagu shaha ka madow arrinkaagu caadi ma aha garashada ha ku saxan ifahan weey micnaheedu ereyada waxa kaloo ka mid a bayl buu daacaya waa bilaa camal micnaheedu weeye tii xaq hayad buu maray wuu tahriibay baa looga jeedaa tacsi baa u taala waa lala guursaday micnaheedu weeye dhiiqadu cabay u ceeboobay weey micnaheedu waa laga lushaa waa la jecel yahay weey micnaheedu cid kale ayuu u raran yahay qof kale ayuu la sheekaystaa weey micnaheedu naftii buu dhigay wuu tahriibay weey micnaheedu baduu galay bilwad ayuu yeeshay weey micnaheedu jeebkiisa qoslaaya waa oday lacag haystaa looga jeedaa gaadhigeega maaha qofkani kama helo qofkan baa laga wadaa shahaadada loo dalbay dhaawac baa soo gaadhay looga wadaa miisaan baa saaran meel baa laga haystaa baa laga wadaa jilbuhu aastay caruur buu dhalay oo aabbu noqday baa laga wadaa google weeyi ama google weeyi waxba lagama qarin karaa looga jeedaa timuhuu daystay wuu waashay baa looga jeedaa ha wuu soo doontay dibadduu ka mid baa looga jeedaa gacanta dheeraatay uu shaxaad batay baa laga wadaa maskaxduu furtay maandooriyu ayuu cabay baa laga wadaa cirkuu galay wuu dhoofay baa laga wadaa b b cdaa og qofkaasa wuu ogyahay baa laga wadaa lugtuu aastay wuu guursaday baa laga wadaa
waa loo qayilay waa la khiyaameeyay baa laga wada badda ku kacsan uu lacag la yahay baa laga wada waa la soo darsay jacayl baa ku dhacay baa laga wada yaa la socda waxa laga wada yaa taageersan waa adigu liin baxday waa adiga hadh weyd baa laga wada wuu isrifayaa wuu qayalayaaba laga wadaa wuu ku qarxiyey wuu ku cadeeyey baa laga wadaa luuq buu ku jiraa wuu guursaday baa looga jeedaa wuu tigtigan yahay wuu tahriibay baa laga wadaa yaasiinka dhaafay miyana la qarxday baa laga wadaa wuu baxsan yahay sheekada lama socdaa looga jeedaa ducadii baa timid biilkii baa yimid baa looga jeedaa waa sidii kale waxba ma hayaa laga wadaa gorgor baa saaran waa xayraan baa looga jeedaa indhaha cas uu xaraaroonaya baa laga wadaa maadi qaadi wax maadi ii dhiibi baa laga wadaa waa laga habaystay waa la xaday baa laga wadaa waad dhiiqaysaa waad maraysaa baa looga jeedaa liidkuu raacayaa gabadh buu sugayaa baa laga wadaa khuruush buu u baxay ballan buu leeyahay baa laga wadaa DNA-da ka qaad u aqooladii aan buu qabiilka baa laga wadaa toosh buu daba qaatay wuu ka daba qayliyaa laga wadaa laba ilig ayaan ku tuurayaa xaraarada aan iska biinaya baa looga jeedaa korka ka wad sirta ha sheegin baa looga jeedaa todobaad kasta waxaa barnaamijka cadalool iskiin bari doonaa qaar ka mid ah haldoorrada soomaaliyeed ee magacooda iyo muuqooduba ka marbaxay geyiga soomaaliyeed lagana wada yaqaano kuwaasoon dib u eegi doono soo yeelkada taariikheed barnaamijka waxaa inoogu martiya oon soo yeelkiisa taariikheed dib u eegi doonaa fanaanka mustafa omar cabdi warbixin ayaanu idinka diyaarinay isagana cabdi waxa uu ka mid yahay barbaartii sannadii 1983-kii ku dhalatay caasimadda dowlad deegaanka soomaalida etoobiya ee jigjiga mustafa waxa uu ku barbaaray kuna hana qaaday magaalada jigjiga oo uu ka dhammaystay geedigiisa waxbarasho waxaanu waxbarashadiisa dugsiga hoose dhexe ka galay dugsiga hoose dhexe ee la yidhaaha wiilwaal ee magaalada jigjiga sannadii 1999-kii ayaa uu mustafe u soo wareegay magaalada hargeysa oo lagu tilmaamo hooyada fanka soomaaliyeed isagoo wakhtigaasi fanka ka soo bilaabay magaalada jigjiga waxaanu magaalada hargeysa ka sii anbaqaaday geedigiisa faneed heestii ugu horreysay uu qaaday mustafa omar waxaa alifay abwaan cali cumar ciise waxaana la odhan jiray quraysh balse in badan oo bulshada ka mid ah waxay mustafe ku baratay heesta guurkiina guri nagi gurigiina guri kheyr oo uu hore u qaadi jiray fanaanka cabdilqaadir sanka alla naxariistii jannaha ka waraabiye sanad ayaa uu mustafa mar kale ka dhex hanqadhimaanka saarleeda iyo intii suugaanta jecel markii uu badka keenay heestii hibo oo ahayd hees jacayl oo wakhtigaas uu sameeyey oolihiisa heestaasoo noqotay hees gaadha dhammaangeyga ay soomaalidu degto lagana wada yaqaano Oh,
هدي غور كوغو هاي سيدي هدن هاي غنقل سيدي هدن هاي غنقل tanii intii ka dambeysay 1999 Mustafa waxa uu ku nool yahay magaalada Hargeysa oo uu soo wareegay Mustafa waxa uu degan yahay guriga dadka nolosha dabaqada dhexe degan yihiin Bismillaahir Rahmaanir Rahiim Mubaarak waxaan ku dhashay magaalada Jigjiga dugsiga hoose waxaan ka bilaabay magaalada Jigjiga een iskuulkii waxa la oran jiray Wiilwaal hoose dhexe ilaa sare waxaan ku dhameystay magaalada Jigjiga fankay waxaan ka bilaabay magaalada Jigjiga 1998kii waxa aan imid Hargeysa Hargeysa sidii ugu noolahay heestii ugu horeysay ee anigu yeesho waxa ay dhiibay abwaan Cali Cumar Ciise waxa la oran jiray Quraysh waxay ahayd quraashdii haweenka ee qarnigan xablaha kacay quruxdaadan oo kale mid aan kula qiyaaso kula qeyb dhigaya indhahaagu may qaban waa heeskii ugu horreeyay anigu yeesho hees kale ayaa ii raacay oo aan kale imay cadsaba wuu dhibay abwaan maxamed muuse لحق أنا قالها وحلو لنشري سويال سويال تعالوا سبن صوت إحنا بقى يبصي سويال وصي سبن اللي تا وحائر راعة ويدنا وقت لو حيد وطارق في عم حيد وحنا صلنا كراهيس لا سوى حوية مشاهدة هيس كهيبو وحنا سمي أوردي ده waxaa sameeyay abwaan jaamacada jaamac oo garowey degan heesaas waxaan u leeyahay waa mujaahidiin wax weeye wadaadoon kula maqleen in badan haduu lix sano baan heeska u sameeyay heeskaas waa heeska isku kaaya keenay anigiyo xaaskayga ciyaalkii hooyadood waxaa kale oo iyaduna ii raacda hees ugu qaaliya oo ilaabi bakarayn oo duulka la ilaa duulku baahidayo dhinacaba qof jecel abwaan cali langare ayaa laxankii ereyadaba iskale allahuma sal calaa maxamed Hargeysan ku noolahay faamiliga iyo xaaskii caruurta waxay degayeen London hadda Hargeysay la degan yihiin funk aanu soo noqdo funk aanu soo noqdo funk waxa weeye hobby waa wax lagu faano waa wax bulshadeenu ay ka aaminsan yihiin fanaanka waxaa funk aanu soo waxa hawl imey keenin funkigu waa hibo allahuma sala calaa maxamed hidaas galay nahay kulay faamiliga aan ka soo jeeday iyo odagay dhalay ma allah raxmaan raxmiina waa hid iyo nolon karaa wuxuuna saarkay anuu dadka qaan wax ilaana fanka goortaas aan bilaabay anuu 98kii waan bilaabay aalad lagu heeso iyo music unbaan fankiga ula imid laakiin waxaan aaminsanahay fanku aniga uu igu mudnaa uu igu jiray اسمعوا لكم حيا بها قال علم كانه فنك يعني ان بدن كسو جري ان غرانيو او وقت ان غرانيو انا عيدي ان شيدن با جرتي مركا وا هي بو فنك يو عين تمر هون يرو وكو هلو وليس نفتنا حديمو عدنا عدكو أغين هغيب بشائر حتى قوكو دلا ورددا إما بوغلا هبو يامون تيوكا تديو عرادكو حيما ديبو
waxaan ku yeedhnaa madib ugu milicsan doona heesta hordadii kalaasimay oo waalifay codkiisa ku qaaday hoobalka Ibraahim Muumin Nuur oo ay bulshadu u taqaanaan Leero wili jacayl ma ku helay wili si jacayl dadkii ma u raamaystay hadduu si qofka aad jeceshahay inaad heesta samayso kugu xujeeyo maxaa samay lixid Ibraahim Muumin Nuur Leero ayaan isu keen deynayaa waxaan ku suganahay magaalada Boorama gaar ahaan goobta seeraha loo yaqaan oo ah dhul aad u qurux badan oo dooga ka baxay aad u qurux badan yahay waxaan magaalada Boorama ugu soo booqanay oo ugu nimid Ibraahim Muumin Nuur Leero oo ay in badan bulshada taqaano oo heesaha uu sameeyay ama kuwa uu la xameeyay Soomaali ka heer galeen lagana wada yaqaano Ibraahim wuxuu ka mid yahay shamaacyada ka siraana magaalada Boorama ku soo dhawow Ibraahim Muumin Leero waad maasan tahay waan soo dhawahay aad aad itaal ayaad u salaamatihiin dhalinyarta quruxda badan leh halkan iga timid seeraha Boorama run ahaantii waxaan hawada aan u marinayaa salaan reeriyaha aad ka timaadeen iyo magaalada aad ka timaadeen Hargeysa dadweynaha ku nool baan u marinayaa salaan kashka yalaad ka soo gal markan aan xusuusiyo bulshadana daawanaysa goobtan ku suganahay waa magaalada Boorama waxa garabkayga fadhiya Ibraahim Muumin Nuur Leero heesaha uu la xameeyay ee Soomaali ka caana waxa ka yimid dhisay dhuuxi Boorama Ibraahim goobtan furna waa seeri Boorama bal sidii dhuuxi Boorama bulshada xusuusi wallahi waan xusuusinayaa sida dhuuxi Boorama sida dhuuxi Boorama adirti wada udgoonayd dhammel ku yahay ubax wada dhalaayo dhambaladu casaaden dhexdu way huruutahay indhaye akuwarka wanag dhaxal u yeeshe wanigan dhaqaaqo waan dhoofayay axdi meel madhiganna waxaa soo saara ka ahaa anigoo Mubaarak Maxamed Careefa waa halka kamarada iyo duubistuna ka ahayd Axmed Kulmiye habeenta iyo isku soo dubaridkuna waa Cabdirasaaq Saleebaan inta barnaamij mid labada ku kulmi doono waxaan idinka tageynaa amaana Allaah iyo kulli nooli kulantee.